aroos dhifi naadira oo ay isku calmadeen wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhagahala ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid soo jiidata dareenka bulshada, isla mar ahaantaana dhiirigelin horle abuuri karaysa. Haddaba arrintaasi waxaa warkan ka diyaariyay wariyahayga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan oo goobjooga ahaa munaasabadda arooskaas. Is-calmashada lamaanuhu maaha arrin uguba ee waa arrin soo jireena, balse arooskani waa mid dhif iyo naadir ah. Cabdifataax Mubaarak Ismaaciil iyo Rihaam Ibraahim Cashuur waa lamaane is-calmaday, noloshana wadaagay, kuna faraxsan guurkooda xalaasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii ay goobta ay soo gaadheen, arooska iyo aroosadii oo gamcaha ishaystaa ayaa mar kaliya waxa jawigu waxa uu noqday sidan. Iyadoo lagu soo dhaweynayo sacab iyo mashxarad aan kala joogsi lahayn, dadka kale barbaarta gaashaaman ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigaya ciyaaraha kala duwan ee ay ku soo dhaweynayaan Cabdifataax iyo Rahiima. Cabdifataax oo aan fariimo qoraaleedyo aanu ku sheekaysanay ayaan dhowr su'aalood ka weydiiyey dareenkiisa, waxaana uu ii muujiyey dareen farxadeed oo noloshiisa uu ku dhistay uuna rajaynayo mid waarta in ay noqoto. Cabdifataax ayaa waxa uu ii sheegay in ay Rahiima isaga isfahankoodu u ahaa wada sheekaysi furan qoraal aha laysuna marinaya social media. Taax Mubaarak iyo Rahiima Ibraahim waa laba qof oo aad u daayar maqalkana naafaka kuna nool magaalada tani Muqdisho. Waa gabar aqoonyahanada oo wax baratay degahana naafaka, waxana ay wax ka baratay mid ka mid ahaa jaamacadaha magaalada tani Muqdisho. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaan waxa aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan arooskan noociisu ku cusub yahay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waana kuwan qaar ka mid a oo dareenkooda muujinaya. Inaan kheyranta iskuursana waan hambalyeynayaa. Aroos noocana waan arkay, dhowr jeer baan arkay, laakiin waa aroosyada iska dhafiyay naadirka ahee dhaca. Anigu wax kale odhan maaye, waxaan leeyahay wana ducaynayaa un arooska iyo aroosada. Waxaan leeyahay baarakallahu fiikum, baarakallahu calaykum, jamaca baynakum bikhayr. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo arooskan caawa ka dhacaya hoteelkan. Waana runtii aroos aad iyo aad u cajiib oo laba qof oo labadooduba maqalka ay ka dhaawac yihiin inaan caawa kasoo qayb galo waa markii aniga iigu horreysay runtii, laakiin aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga aad u faraxsan yahay, waana faraxsanahay maasha allah, waana ku faraxsanahay Cabdifataax iyo Rahiima. Waxaa leeyahay hambalyo hambalyo hore u socda lagu dayda. Arooskii Cabdifataax iyo Rahiima ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay si nabada iyo jawi degan, iyagoo faraxsan ayaa waxay gamcaha isqabsadeen una caraabeen hooygii lagu hoynayay uu ka dhacay aroosku. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.